wafdigan wuxuu gaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudugna qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka wasiire iyo xildhibaano ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada cadaado kuwaas oo ka soo ambabaxay magaalada muqdisho ee caasimada dalka halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay u joogeen wadahadalkii fashilma ee dhex maray galmudug iyo ehelo sunna xareed cali xareed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo warfidyeenka kula hadlay garoonka ayaa sheegay in qabsoomidda doorashada madaxweynaha galmudug la dardargelinayo islamarkaana ay jiraan wafuud ka socda federaalka oo imaanaya cadaado halkan hadda waxaan ugu soo laabanay inaan haddana sidii doorashadii dhici doonto maalinta arbacada ah aan uga wada qayb qaadan lahayn iyadoo ayna soo gaari doonaan haddii alla yidhaahdo wafdi kale oo xaggii wasaaradda arrimaha gudaha ka socdo sidii looga bartay galmudugna waxaan rajaynaynaa inay maaragtay halkaas ka soo baxdo doorasho si cadaalad u dhacday oo maaragtay dadka u tartamayana ay midba midka kale ku qancaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa dhankiisa sheegay inay ka xun yihiin wadahadalkii natiijo la-aanta ku soo idlaaday ee dhex maray galmudug iyo ehelo sunna wuxuuna sheegay in doorashada madaxweynaha kadib ay bilaaban doonaan wadahadalladaasi. runtii sida aad la socotaanba waxaan jirnay magaalada muqdisho annaga u aadnay arrimaha dibadeedsiinta ee ehelo sunna iyo ka dhexeeyay dowlad goboleedka galmudug runtii arrimahaas waxay socdeen muddo 22 casho ah 22 casho runtii waxaa noo socotay shaqo aad iyo aad u adag oo runtii aad maaragtay looga foojignaa nasiib wanaag arrintaas iyadaa sidii la rabay kuma dhammaan lagumana guulaysan laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa markii doorashadeen ay noo dhammaatay kabacdi in haddana maaragtay dib loo sii ambaqaadi doono waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka soomaaliyeed oo hogaaminaya mudane maxamed cabdullahi farmaajo waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka galmudug iyo shacabweynaha galmudug maaragtay sugitaankii samirkii ay u samreen arrintaas ayaan maaragtay aad iyo aad ugu mahadcelinayaa iyo waqtigii dulqaadkaa ay sameeyeen runtii dulqaadkaa la sameeyey iyo arrimaha la sameeyeyna waa midda maanta keentay maaragtay libintan aan hadda joogno iyo meeshaan u socono waxaana soo gaari doona wufuud kala duwan oo maaragtay annagu hadda ugu soo horeyno oo ka imaan doona dowladda federaalka soomaaliya ama ka imaan doona international communityga ama ka imaan doona shacabweynaha reer galmudug nana soo gaari doona naogana imaan doono dhammaan degmooyinka kala duwan ee galmudug iyo magaalada muqdisho intaba maxamed maxamuud oo aadan TV-ga caalamiga universal cadaado